runtii waxaan wanaagsan daawaday meel kasta joogtaan ku soo dhawaada war wixii dalka ay dibadda laga soo gaaray qodobada warkayga waxa uu doorkaran waxa kamida madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha ku-xigeenka dalka aashiinaha dalka ciraaq waxa uli ka socdaa dagaalada iyagu ugula jira kooxaha shiicada qodobadaas iyo qodobad kaleba waxaad kala socon doontiin warkeena caawa ee la socod wanaagsan bismillahi iraxmaan iraxiim madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele ayaa saaka qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi horkacayo madaxweyne ku-xigeenka dalka shiinaha li yunshu madaxweynaha ayaa hortaba soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey madaxweyne ku-xigeenka dalka shiinaha iyo wafdiga horkacayo intaba kulankaasi kulanka dhex maray labada dhinac waxa ay isla soo qaadeen xoojinta iyo kor u qaadida xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal ee saaxiibka ah jamhuuriyadda jibuuti iyo jamhuuriyadda shiina ayaa wadaaga xiriir istaraatiijiyadeed oo muq weyn oo dhinacyo badan taabanaya waxaa xusi mudan in madaxweyne ku-xigeenka dalka shiina uu booqasho uu ku marayo qaaradani afrika waxaana uu ka bilaabay socdaalkiisa jamhuuriyadda jibuuti socdaalkaasi madaxweyne ku-xigeenka dalka shiina uu ku yimid jibuuti ayaa waxay tusaale ay u tahay rabitaanka dowladda shiina ee kor u qaadida iyo xoojinta xiriirka iskaashiga baaxadda leh ee u dhexeeya labada dal ee saaxiibka kulankaasi waxaa u joogay wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga ee caalamiga maxamuud cali yuusuf wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda ilyaas muuse dawaale wasiirka madaxtooyada u qalbisan maalgashiga cali geele abubakar madaxweyne ku-xigeenka dalka shiina aan waraysi la yeelanay ayaa waxaa ugu horeyn uu ka waramay dareenkiisa farxadeed ee joogitaankiisa jibuuti iyo soo dhaweynta diiran uu kala kulmay madaxda jibuuti ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele waxa uu soo dhaweeyey rabitaanka dowladda shiina waxa uu soo dhaweeyey rabitaanka dowladda jabuuti ee hor socodka mashaariicda horumarineed ee hindiseega oo ah in jamhuuriyadda jabuuti ay meel wanaagsan ay ka gasho dhaqaalaha gobolka waxa uu sheegay in jamhuuriyadda jabuuti iyo jamhuuriyadda shicibka shiina ay wadaagaan xiriir iyo iskaashi muq weyn oo dhinacyo badan taabanaya kaasi oo xoogaystay marba marka ka dambaysa waxa ugu dambeyn uu sheegay in socdaalkaasi uu ka bilaabay jamhuuriyadda jabuuti ay ka turjumayso xiriirka wanaagsan u dhexeeya labada dal wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ana afhayeenka xukuumadda mudane maxamuud cali yuusuf oo isna aanu waraysi la yeelnay waxa uga horeyn uu sheegay in jamhuuriyadda jabuuti saaxiib dhow ay la tahay jamhuuriyadda shiinaha waxaynu ku dadaalaynaa labadeena dhinac buu yidhi waa horumarinta istaraatiijiyadda iskaashiga dhinacyada badan ee labada dhinac hadday noqoto iskaashiga ganacsi iskaashiga dhaqaale iyo dhismaha kaabayaasha iyo amuuro kale oo dan u ah labada dal booqashada madaxweyne ku-xigeenka dalka shiinaha ayaa tilmaamaysa rabitaanka si oo aan rajo weynu ka qabno in uu kuwa kale ku daba xigaan si aanu usii xoojin lahayn xiriirkaasi iskaashiga aan la wadaagno dalka aan saaxiibka iyo walaalka nahay ee shiinaha madaxweyne ku-xigeenka dalka shiinaha ee booqashada ku jooga dalka lyonshu ayaa booqasho ku gaaray degmada lagcasaar kaasoo ay horkacayeen wafdi ballaaran oo ay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada u qaabilsan maalgashiga cali geele abubakar gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka cagan cashuuraadka mudane abubakar cumar xadi ageysiimaha marsada jabuuti saacad cumar geele danjiraha shiinaha uu jooga jabuuti iyo mas-uuliyiin kale waxaana xusid mudan in degmada lagcasaar laga dhaqaajiyey mashruuc bog weyn oo u dhexeeya iskaashiga labada dal ee jabuuti iyo shiinaha wafdiga ayaa hortaba gaaray goobta milixda ee lagacasaal halkaasi oo laga wado in laga dhoofiyo milixda si loo geeyo dalalka dibadda waxaana la wadaa hirgelinta marsada gubeed iyo howlaheega shaqyada lagu jiro waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey wasiirka gaadiidka mudane maxamed cabdulqaadir wasiirka madaxtooyada u qaabilsan maalgashiga cali geele abubakar brefeega gobolka cabdulmalik maxamed banuita sultaanka gobolkaasi cuqaalada gobolka iyo wakiilada shirkada shiinaha sseg waxaana lagacsaal ka howlgala laba shirkadood oo shiinaha oo kala ah shirkada isgaarsiinta iyo shirkada harbour energy company wakiilada shirkadaasi ayaa macno faahfaahsan ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka shiinaha iskaashiga ay yeelan doonaan labada dal ee degmada lagacsaal iyo shaqaba oo warshadaha yaa laga samayn doonaa lagcasal dhexdiisa ayaa laga samayn doonaa warshadahana dee shaqo badan bay keeni doonaan oo shicibka u keeni doonaan waddankana mustaqbalkiisu dadka rejooga ku nool khaas ahaan waxay u keeni doontaa mataqaana shaqo aada u fiican ayay u keeni doontaa oo waa laga bixi doonaa dee mataqaana camal la-aanta
wasiirka madaxtooyada oo qaalbalsan maalgashiga cali geele abubakar oo aan waraysii la yeelanay waxa uu ka warmay booqashada wafdiga shiina uu ku tegay degmada lagacasaar waxaanu sheegay in booqashadani ay ahayn tii ugu horreysay uu ku tegay balse xiriir soo jireen oo ka dhexeeya labada dal waxaanu dhisaadsanay booqashada uu madaxweyne ku-xigeenka dalka shiinuhu uu ku tagay lagacasaal ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka madaxtooyada ee qaabilsan maalgashiga mudane cali geele mar aan waraysi la yeelanay wasiirka madaxtooyada ee qaabilsan maalgashiga ayaa waxa uu sheegay in dalka shiinuhu uu ka taageeray jamhuuriyadda jabuuti hirgelinta kaabayaasha gaar ahaan mashruuca dhismaha dhabada xadiidka iyo kaabayaasha marsooyinka oo ay ka mid yihiin marsada gubeed iyo marsada tujara gees kale waxaa sidoo kale dalka shiinuhu degmada lagacasaal ka qayb qaadan doona ayaa uu yidhi waa soo saaridda iyo ka shaqaynta milixda iyo weliba sidii loo gaarsiin lahaa marsada gubeed ilaa iyo dalalka loo dhoofinayo waxaana taasi garab soconaya ayaa uu yidhi mashaariic kale oo iyagu ka hana qaadi doona lagacasaal taasi oo iyadoo la xidhiidha warshadaynta iyo dalxiiska wasiirka madaxtooyada ee qaabilsan maalgashiga mudane cali geele oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in booqashada madaxweyne ku-xigeenka dalka shiinaha ay tahay astaanta ka turjumaysa xiriirka iyo iskaashiga aad ka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal jamhuuriyadda jabuuti iyo dalka shiinaha waraysi aan la yeelanay madaxweyne ku-xigeenka dalka shiinaha ayaa sheegay in degmadani lagacasaal ay tahay goob ku habboon warshadaynta iyo dalxiiska waxaana ka qayb qaadanaysaa bulho xoojinta iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal waxaanu waraysi aanu la yeelanay madaxweyne ku-xigeenka dalka shiinaha mer li yuan shu ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu bogay degmada lagacasaal oo iyadu noqon doonta ayaa uu yidhi mid iskaashiga ka dhexeeya labada dal sii xoojinaysa maadaama halkan baaritaano qiimo badan leh laga wado kuwaasi oo iyagu ka qayb qaadanaya horumarka dalka gees kale shirkadaha dalka shiinaha ayaa diyaar u ah in ay wada shaqayn buuxda la yeeshaan jamhuuriyadda jabuuti waxaa jirta oo kale ayaa yidhi in shirkadeenna ay arrintaasi khuseyso ay iyadu haatan howlgashay waxaana ay gacanta ku qabatay mashruuc ay iska daayeen dalal kale waxaanan ku qanacsanahay in marka la mideeyo dadaalkeenna in mashruucani uu noqon doono mashruuc lagu tusaale qaato oo ka turjumaya iskaashiga wanaagsan ee ay wadaagaan labadeenna dal waxaana labada dal ay u howlgaleen iskaashi rasmi ah taasi oo labada dal iyo labada ummadoodba ay dani ugu jirto waxaanan diyaar u nahay buu yidhi in jamhuuriyadda jabuuti garab iyo gaashaan ba aanu siino si horumar waara oo taam ah ay u gaari lahayd kadib marsadii gubeyd madaxweyne ku-xigeenka dalka shiinaha leon shou oo uu weheliyo wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta mudane maxamed cabdulqaadir muuse xalem iyo agaasiimaha marsooyinka iyo goobaha ka cagan canshuuraadka mudane abubakar cumar xadii ayaa waxa ay soo booqdeen marsada adeegyada kala duwan ee door ah leh madaxweyne ku-xigeenka dalka shiinaha leon chu ayaa ka war helay qeybihii ugu dambeeyey ee howlaha tan socda waxaana isla fursadaasi uu ka war helay habsamu socodka howlaha dhismaha xusid mudan in marsada adeegyada kala duwan ee door ah leh ay howlgali doonto sanadka 2017 dhinac kale marsada adeegyada kala duwan ayaa waxaa lagu qalabayn doonaa qalab casri ah oo ah nuucii ugu dambeeyey si ay ugu soo dhaweyso maraakiibta ugu dambeeyey waxaana marsadaasi uu dherarkeedu dhan yahay 1200 mitir waxaana ay ka kooban tahay marsadaasi 5 goobood oo maraakiibta kusoo xidhan doonto oo midkiiba dherarkeedu dhan yahay 16 mitir waxaana marsadaasi lagu xidhi doonaa shabakada caalamiga gaadiidka dhabaa xadiidka iyo kawadooyinka si loo meel marsho xundho dhaqaale iyo mid gaadiid ah oo isdhexgal ah
وزيرك جديد كي قلبين تام مدن محمد عبد القادر موسى حلم عن ورئيس ليرني أي وحوجه رين وشاجين بوقشدة مدحوين كحجين كذلك شين وشبوتي كوي مدعي تامد يدو أستانو أه إسكاش يحير كونكسن أي وذاكن ذلك شين هاي جمهورية شبوتي وحصدوا كلو تأثير أي إن مدحوين كحجين كذلك شين ها وصو إن دين ده هولها دسمها مرصدة ديجة ذكر جديسن الدور على هوله يقدر دسمه أي سحب سميلو سؤالا وحانو تأثير أي اسمها مرصد هذه كذا كذا ديسن أي قاعدة تكون هي الشركة شينا أو سي ونكسن هوله جا أو وضع وحنا تاسية أي يدو أكتب جم يسابوري وإسكاش جي حير كونكسن أودر حيا لبعض الضل أو يجو وهاو قال يصير يا كارو سي قادر لهين ونحوج لهين إسكاش جا سي أو أحمد تابنايا دور وحيد مدحبني كحيين كأدل كاشينا ليون شو أيا وحاو كان ببحي مجلة جيبوتي كديب مركي وردما يستي بوقش دي رسمي هايد وكويمد جمهورية جيبوتي انتي قصونا أدل كمدحبني كحيين كأدل كاشينا أيا وحاو كلما كلا دوبان ولا يشي مسؤولين تأدل كوكيمد كي هي مدحبينها جمهورية دا مدن اسماعيل مرجلي وحاو سدو كلا وباغضي مرسوين كأدل كايو goobaha ay ka socdaan mashruucyada horumarineed sida laga casaal intii uu ku sugnaa dalka waxa uu sidoo kale uu heshiisay uu la saxiixday masuuliyiinta kuwaas oo sii xoojinaya cilaaqaadka ka dhaxeeya labada dal jamhuuriyadda Djibouti iyo jamhuuriyadda Shiinaha ayaa si wadajir ah uga hawlgashay iskaashi mideysan oo ku saabsan si jamhuuriyadda Djibouti ay u noqon lahayd goob istaraatiiji ah oo albaabada u furaysa maalgashiga Shiinaha ee qaaradani Afrika قرن كعالمي قديارة ده وحاكو سيسبوتي رئيس الوزراء الجمهورية ده مدن عبد القادر كامل محمد وزير كمالية ده وزير جديد كي مسؤولين كله. رئيس الوزراء الجمهورية مدن عبد القادر كامل محمد أي مانتا بوغش كرمير كسو مريحة في سيد الله ماها الدولية سيدا كوا لغو تلقلي أديقو بحنتا ددوينها رئيس الوزراء أي بوغضي بوستا هلقاسو أي كسو دوين مسؤولين تا بوستا سي شغالا كهول غلا وحينا أي بوغش دني أي دبرجوك تا كورانكي أي سوي مادين قدقا فرصمي وقالبسن dibo habaynta maamulka kaasi oo ujeedada ka dambeysa ay ahayd meel marinta codsiyada xafiisada dadweynaha ay ku aadan in talaabo in wax ku ool ah ay maamulka dawladdu ay ka qaado si loo horumarin lahaa adeegyada lagu talagalay dadweynaha shaqaalaha waaxdaasi ayaa macna faahfaahsan ay ka siiyay ra'iisul wasaaraha hawlaha kala duwan ee halkaas ay ka qabtaan iyo sidii ay u adeegu bixin ay ugu sameeyaan dadweynaha geestiisa ra'iisul wasaaraha ayaa uga waramay mas'uuliyiinta laantaasi rabitaanka xukuumadda ee baahida loo qabo in la xoojiyo hanaanka maamulka dalka kaasi oo loogu talagalay in si dhab ah ay ugu adeegaan dadweynaha booqashadaasi waxaa ra'iisul wasaaraha ku weheliya xogeyaha guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Nagiib Cabdalla Maxamed Kaamil وزراء جمهورية مدن عبد القادر كامل محمد أيام مانتا حفيز كيسا كوغابلي دنجرها عصوبة دلك الكويت جبوتي وصواكيلتي يوسف الكباش دنجرها دلك الكويت أيا وقمهد علي رئيس الوزراء جمهورية سلوين تديران اي ووفيدي كون تاسي أيا وحلوغها اللي حريركا لبقسود كا ودحايا لبضا دل وحانا وشيق رئيس الوزراء جمهورية إنو كور جوي هاي حوجين تا يهور وديقا علاقات كجبوتي إيو كويت وحانا وكها اللي سيدو كلي ربيتان كجبوتي كو أدن هرومارين ta iskaashiga wanaagsan ee ka dhaxeeya labada dal gaar ahaan taageerada Kuwait ay la garab joogto horumarka dalka geestiisa danjiraha cusub ee Kuwait ayaa sheegay in ku rajayn weeyahay sidoo kale horumarinta iyo ka shaqeynta xiriirka labada dal waxaana intaasii kadib labada dhinac ay isweydaarsadeen hadiyado taariikhi ah
وزيرك وحبر شد قرن يتوبر كحرفها مدن مصطفى محمد محمود أي حفيز كيسا كقابلي الدمجرها بقرطويدة السعودية عبد العزيز عبد الله الدود وحنا كلنا كاسية لبدر النعق وشوقي والسولين تا وزارة وحبر شد قرن يتوبر كحرفها يوفتي وورك عيد الجروه وجد كلنا كاسية أي وحال وسوق هذه حوجين تيسكاشي يكرد حي لبدر دل إيرين عيد وحبر شد يو برنامج جدا بلارين تا لغة عربية الدوسية ده ودم بنتي كلنا كاسية وحروس وأفجاري هي أديدو أي لافصدين لبدا النع وكتر جمي حير كوالاتينيمو أي لبدا الدل الجبوتي يسعودي وآه سقوم التاريخية intaas kadib waxaan waraysi la yeelanay mid ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada qaran ee toobarka xirfadaha uu joogay kulankaasi dhexmaray waxaanu ka warmay qodobada labada mas'uul ee ku wada xaljoodeen waxaan wari wasiirka tacliinta mudane mustafa maxamed maxamed wuxuu saaka ku qaabilay iskiisa wuxuu ku qaabilay safiirka dalka ee boqortooyada ee carabi saudiyada ku qaabilay waxaasi halka kulankaasi ka wada sheekaysteen si ay u xoojin lahaayeen ilaaqaadka u dhaxeeya Djibouti ee Carabi Saudiyada u dhaxeeya oo ku saabsan khaasatan xagga tacliinta marka waxa ay isdhaafsadeen arayo ku saabsan in la xoojiyo tacliinta ee luqadda carabiga oo habka loo dhigayo in iskoolada lagu dhigayo la leeyahay dadka khaaska ay u leeyihiin private aanu noqono iyo iskoolada dawladdaba program kaliya hatay oo dhisan oo tafatiran oo tayale ay uga hirgelin lahaayeen munaasabada la isugu diyaarinayo dhaqaajinta ciyaaraha u dhaxayn doonta dugsiyada ayaa shalay lagu qabtay wasaaradda waxbarashada qaran ee toobarka xirfadaha waxaana gudoomiyey gudoomiyaha guddiga qabanqaabada dhaqaajinta munaasabadaasi mudane Ismaaciil Jilaal munaasabadaasi waxaa sidoo kale joogay agaasimaha guddi wasaaradda waxbarashada Cabdi Dirir iyo mas'uuliyiin ka tirsan waaxda sportiga iyo waliba mas'uuliyiin ta dugsiyada magaalada madaxda ujeedada munaasabadaasi waxay tahay dhaqaajinta ciyaaraha dhexmaraysa dhammaan dugsiyada oo lagu qabanayo dugsiga Lycée d'Etat 12-ka bishan een maanta sadar arkaysan ba een halka waxaan isugu yeernay een sheef tablismayadi liseeda iyo kolejiyada iyo kol primerada taasoo aan ka wargelinaynay in sports scholar national ka aan bilaabayno oo sanadkan awood gaara aan saarayno marka waxaan kala tashanaynay iyo waxaan u sheegnay nin walba waajibaad ka saaran isagoo bilaabi doono bisha 12-keeda oo ah laandiga 12-ka November oo overture ku noqonaysa oo defile iyo activity loogu talagalay dhici doonaan nin walba qaybta halku ka qaadanayay iyo siduu u gelayay ayaan maanta aan sad warkaysan baan u fidinay mas'uuliyiinta halkan isugu timiday dinjiraha jamhuuriyadda Djibouti u fadhiya boqortooyada Saudi Arabia Diyadin Saciid ba Makhram ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga dalkaasi Dr. Majid Abdullah Al-Qabasbi kulanka labada dhinac waxaa looga hadlay horumarka ganacsiga iyo wax-dhaafsiga iyo waliba xiriirka dikadaha u dhexeeya labada dal iyo waliba fursadaha maalgashi ee Saudiya waxaa sidoo kale lagu soo qaaday diyaarinta booqasho wafdi ballaaran oo maalqabeena oo u dhashay dalkaasi oo warkacay wasiirka ay ku doonaan jamhuuriyadda Djibouti imikiyana tan dawadeed wararka caalamka qodobka hore ay ku soo qaadanayna waxa weeyay maxkamad ku taala dalka Suudaanta Koonfureed ayaa ku soo wartay dad lagu haystay dambiyo xagga jinsiyadda oo markaasi rabay in dil u geystaan wiil madow mar waxa ka waramaya Ciise Ibraahim maxkamadda cadaaladda ee Koonfur Afrika ayaa soo tagtay qolka dhageysiga ee maxkamadda maxkamadda laba qof oo cadaan ah oo beerileya kuwaasi oo lagu eedeeyay in ay ku guda jireen amba isku dayeen in ay nolosha ku aasaan ruux madow ah labada qof ee cadaanka ah ee geystay falkaasi naxdinka badan ayaa waxay da'doodu ay tahay 22 jir balse maxkamadda cadaaladda ee dalkaasi ayaa dib u dhigtay dacwada ilaa iyo bisha Janvier 22-keega ee 2017 hasahaatee tiro dad ah oo badan ayaa afafka hore ee maxkamadda ku muujay arrimooda ku aadan falkaasi ay geysteen labadaasi qof ee cadaanka ah oo lagu tilmaamay in ay tahay mid ku saleysan kala sooc midab muuqaalo video ah oo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa laga arkay laba ruux oo cadaan ah oo ku hawlan dilka qof madow ah oo magaciisu yahay Victor Moloshua ayagoo isku dayaya in si qasab ah ay ku ridaan laxash asagoo nool in ay u raaciyaan sidoo kale laxashka bahal mas'a
mid kamid ah dadkii afafka hore ee maxkamada ku banaan baxay ayaa warbaahinta u sheegay in arintani ay dhalinayso colaad kala soocaya bulshada ku dhaqan Koonfur Afrika dalka Iraq saldhiga hawada tal afar ayaa waxaa lagu soo waramayaa in kooxda Daacish ay qabsadeen waxaana dalkaasi wali ka socda dagaalada u dhaxeysa ciidamada dalkaasi iyo jabhada Daacish markale Ciise Ibrahim muddo hadda laga joogo bil ciidamada Iraq ayaa waxay dhaqaajisay howlgalo dagaal oo ay rabaan in ay dib u la wareegaan amba gacanta ay ku dhigaan magaalada labaad ee Iraq ee gacanta ay ugu jirto kooxda Daacish halgaladii ugu dambeeyay ee ciidamada Iraq iyo dagaalyahanada Kurdishka ayaa la wareegay saldhig ay leeyihiin ciidanka cirka ee Tal Afar oo u jirta 600 kilometir dhinaca galbeedka ee Mosul oo loo simaro sidoo kale Suuriya hase yeeshee dagaaladaasi ba'an ee ka dhaca magaaladaasi ayaa waxaa ku yaal dhismooyin taariikhi ah amba magaalo qadiimi ah oo lagu magacaabo Nimrud oo jirta muddo 3000 oo sano صديق مهانا او اه كورونيل كا عيدمدا عراق ايا شيغي ان دغاليانادا كوخدا داعش اي وخ تاريخي لاهين اتخغلينا سيدو كله قانون كا دينتا اسلامكا بلسه وجيددودو او كليا اي تهي سيدي اي وبربري لاهايين شنت قارادود اي عالمكا اوغو دنبين كوخدا داعش ايا موقالو فيديو اه كو بايسي برها بولشدا ايكو بابا كا ييلايا مغالوينكا قديميغا اه duqeymaha cirka ayaa wali ka socota magaalada Halab ee dalka Suuriya duqeymahaasi ayaa lagu soo waramayaa inay geysteen dhimasho iyo dhaawac markala yeeshay Ciise Ibraahim maalintii arbacadi ee shalay waxaa dib uga bilaabatay bariga magaalada Halab weeraro isdaba joog ah gaar ahaan gantaalo culus lagu bartilmaameed sanayo xaafada Karam Albeej ee ay degan yihiin jabhad waxana ku geeriyooday ugu yaraan 20 rayid ah halka 9 ay ahaayeen carur xukuumadda Ruushka ayaa sheegtay in ay ku qaadin wax weerar ah magaalada Halab muddo 28 maalmood hase haate gurjoogayaashii ku sugnaa halkaasii ayaa sheegay in ciidamada Suuriya ee Bashar al-Assad ay ka dambeeyeen mas'uuliyadda weerarkaasi shaqaalaha hay'adda gargaarka madaniga ah ayaa sheegtay in bulshada ku nool goobahaasi dagaal ay haysan wax cunaa dalanta subax ku dhaw wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray intan warkan mid la mid ah kulmi doona nabadgelyo yamaanala